waxay ahayd maalmo kar ah dulka maqalka dhagaha bulshada Soomaaliyeed ay ku soo dhacayeen warar ku saleysan argagixiso la laayay kuwa firxadkooda gacanta lagu dhigay meedadkooda oo jidadka daadsan qaar hadda hilib ka dhigatay iyo kuwa amiira ajaanib ay ku jiraan oo ciyaar dhaqameed lagu dulcishtay magaalooyin dhaca bariga gobolka Galgaduud si loo dardargeliyo dagaalka dalka looga saaraya argagixisada loona dhiirigeliyo guusha geesiyada xoogga dalka iyo kuwa xaq u dirirka deegaanka ayaa qurba joogta midowga waxay maanta booqdeen qaar ka mid ah dhaawacyada ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka si ay ugu muujiyaan garab istaag gudoomiyaha midowga qurba joogta Asad Maxamuud Maxamed iyo ku xigeenkiisa Cabdi Fitaax Cali Xabeeb ayaa si wada jir ah u tilmaamay in mar waliba ay garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa xaq u dirirka deegaanka waxayna tilmaameen booqashada iyo garab istaagga geesiyada cadawga hortaagan in intaasi ay kisan ku ekaan doonin Cali Nuur Cumar oo ah wakiilka guud ee Soomaaliya ugu magacaaban midowga qurba joogta wakiilna haatan kaga ah deeqdan lacageed ay maanta la gaarsiiyey ciidanka dhaawaca ah ee ku jira isbitaalada Muqdisho ayaa ka hadlay doorka qurba joogta iyo sida ay kaga go'an tahay garab istaagga ciidanka xoogga dalka iyo kuwa xaq u dirirka deegaanka. Aanu mahadcelinaynaa dhammaan ururka midowga bulshooyinka Waaisle oo runtii aan wakiil uga ahay in maanta aan booqanay isbitaalada Digfeer iyo isbitaalka xoogga aan hadda ku sugano. Waxaan rabnaa inaan warbixin kooban halkan inu kula wadaagno. Waxaan maanta ahayd maalin ka duwan maalmihii kale. Waxaan tagnay isbitaalada Digfeer iyo isbitaalka xoogga oo hadda aan ku sugannaa si aan u booqanno dhaawacyada ciidamadii ku soo dhaca ama dagaaladii ka socday bariga Galgaduud iyo Koonfurta Mudug. Dadka deegaanada Beelweynta Waaisle waxay go'aan ku gaareen runtii inay dadkoodii deegaankooda aanay suurtagal ahayn intaan in ka badan in lasii dul deganaado oo cadowga uu sii dul deganaado. Waxaan rabnaa halkan inaan ka dirno fariimo isxambaarsan oo aan u salaantiinii diirnayd iyo aan gaarsiinay iyo wixii aad ugu talagasheen. Intaas kadib waxaan u sheegnay aan ku wargelinay in dadka u dhasha beeshan ay hadda u diyaarsan yihiin inay ka gudbaan caqabadihii iyo dhibaatooyinkii iyo iska warqab la'aantii hore u jirtay. Sidaas daraaddeedna maanta masraxa ay taagan yihiin dhallinyaro gabdho iyo wiilal ah qurba joog ah is-urursaday una diyaarsan runtii inay dadka iyo deegaanka isbeddel dhaba u ka dhaco. Dadka beesha Waaisle ee dhallinyarada ah waa u dulqaadan waayeen, waa aqbali waayeen, suurtagalna waa la noqoweysa inay ka aamusaan ihaanada iyo dhibaatada dadkooda iyo deegaankooda lagu hayo. Waxay u soo jeesteen waa dad u tashaday isku mabda'a isku aragtiya una soo jeestay inay si dhaba ula tacaamulaan xaaladaha deegaankooda ka jira oo ay ugu horeyso xaalada colaadada deegaankeena ku jira. Midowga ayaa kaalin muuqata ku leh dardargelinta dagaalka waxayna mar waliba geesiyada xoogga dalka iyo kuwa xaq u dirirka deegaanka u muujiyaan inay u yihiin garab walaal oo aan dhanna kaga hari doonin. Sakariya Qaasim Bagax, Bariga Galgaduud, Bartamaha Soomaaliya.